هيدو ديار غرو غافون كي كيت كراشين كقران كو كاشن يا مركزي بنو سلمان اي دلك سعودي عربيا يا ديق دان كون يا شن بقول او تيميرا غارسيي غوبل كسول وحنا مناسبه بلادن او لو قبتي دافور كمشروعن كسو قيب غلاي برساب كخغين كا غوبل كسول ماير كان مغالدا لاسعانود سيدو هيدو ديار غرو غافون كي كيت كراشين كقران كا يا غوبل كسول قدومي كخغين كا هيدو ديار غرو غافون كي كيت كراشين كقران كا يا مسؤولين كلي وحنا غورين halkaasii ka hadlay isla markaasina faafayn ka bixiyay deeqdan loogu talagalay gobolka Sool Saciid Cabdi Gaboobe oo kamid ah masuuliyiinta xiriirka Carabta ee hay'adda diyaar garowga afoonkii kaydka raashinka qaranka waxaana uu ka warramay sida deeqdan ay u soo gaadhay gobolka Sool wadiin in anagoo si wadna barnaamijka inta kulanka dadka dayarta in Ilaahay ba mahadle goobtan joogna waa dawladda hoose lascaanood caasimadda gobolka Sool Ilaahay ba mahadle alxamdulillaah rabbil caalamiin sidoo gudoomiyuhu sheegay siduu sheegay madaxduna sheegi doonaan deeqdani waa deeq ka timid dalka Saudiga dalab bay kaga timid in gudoomiyaha Faisal Ali Sheikh oo runta in mar walba u heelan in dadkeena in tabaleysa la taakuleeyo waana in riboodo fara badan oo gobolka ka yimid oo siduu Maxamed oo mar walba u dooda in gobolka waxyaabo fara badan ku saabsan waxyaabo aasaasiga ah ee la keeno Ilaahay baa mahadle waxa iyaguna halkaas ka hadlay sidoo ah hay'adda diyaar garowga afoonkii kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sool Maayir ka magaalada Laascaanood taliya xabsiga dhexe magaalada Laascaanood barasaab ku xigeenka gobolka Sool waxaan ay u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay u soo gaari lahayd deeqdan ee gobolka Sool waxaan doonaynaa 1500 oo kartoon oo timir aynaan ka qaybinno dawladda hoose xabsiga isbitaalka agoomaha danyarta ma aha markii ugu horeysaan u nimaadno ama raashin qaybinno anaga mihnadayadu ama muhiimadayadu waxa weeye inaannu helno information saxa xog rasmiya dabadna xogta aanu ka jawaabno meelaha ay ugu baahido ugu badan tahayna aanu had iyo goor wax ka qaybino aad iyo aadna oo idin salaamaya waxaan halkan saaka kula wareegaynaa deeq timira oo ay soo dhiibtay hay'adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland timirta waa la wareegnay waxaan uga mahadnaqaynaa wuxuu ahaa dhammaan howlwadeenada hay'adda kaydka raashinka oo isku dhan gudoomiyaha ilaa isuduwaha ilaa gudoomiye ku xigeenka ilaa wuxuu ahaa hay'ad oo isku dhan madaxdeedoo dhan kolay timirtana badankeeda magaalada lagu qaybin doonaa dadka danyarta meelihii uu sheegay muxuu ahaa gudoomiyaha Nagford marka kolay deeqa horena way yimaadeen kolay marba intii taalku yahan baa dowladuna ay keeni doontaa oo la keenaya wixii taalka waxaan halkan kula wareegaynaa deeq timir ay wadaan hay'adda Nagford oonu aad uga mahadcelinayno oo aanay ahayn markii ugu horeysay noqonayna markii ugu dambeysay waxaan mar labaad u mahadnaqayaa isuduwaha hay'adda Nagford oo ah nin aad daacad u ah una dooda dadka u baahan in la gaarsiiyo caawimooyinka halkan ay joognaa maanta waa dowladda hoose Laascaanood iyadoo ay maanta la qaybinayo timir timirtaas oo Saciidigu deeqay Jamhuuriyadda Soomaaliland kaydka raashinka iyo afoyinka qaranka iyana ay soo gaarsiiyeen gobolka Sool maanta halkan aanu ku qaybinayno goobo badan laga qaybin doono markii u horeysayna aysan ahayn in badan Saciidigu deeqo u soo mariyay Jamhuuriyadda Soomaaliland kaydka raashinka iyo afoyinka qaranka in badan bay ka howlgaleen oo la keenay gobolka iyo dhammaan Soomaaliland oo dhan iyana waa uga mahadcelinaynaa gudoomiye ku xigeenka hay'adda diyaar garowga afoonkii kaydka raashinka qaranka mudane Faisal Jaamac Xawte oo daafray mashruucaasi ayaa ka warramay doorka hay'adda diyaar garowga afoonkii kaydka raashinka qaranku ay ka qaadato tabaleynta iyo gaarsiinta dadka danyarta ah deeqaha loogu talagalay marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa khiyaarta halkan ku sugan khaasatan xarunta agoomaha oo si fiican oo habsami leh noogu wareegay deeqdii aan u wadnay halkan gobolka Sool waxaa la keenay 1500 oo kartoon oo timir ah oo ay waday hay'adda Nagford xilligani waa xilli adag waa xilli diiwaangelintii lagu jiro voter registration-ki diiwaangelintii codeynta waa xilli
meelo fara badan oo gobolka ka mid ah ay abaar xun ka jirto saameyntii covid 19 kuna ay u dheertahay gobolada bariga ee sool iyo togdheer meelo badan oo ka mid ah marka leego xagga nugaasha iyo togdheer qaybo badan oo ka mid ah abaar xun oo aan loo ribood gareyn ba ka jirtaa waxa ka jira daaq la'aan waxa ka jira biyo yaraan dhulka aanu soo marnay oo aanu ka diiwaangelinay dadka timirtan markaa waxay ku soo beegantay xilli munaasib ah iyo waqti munaasib ah waana loo baahnaa goobihii ugu munaasibsanaana waa la keenay hay'adda NERFOR tani waxay qayb ka tahay dadaalka aanu ugu jirno dadkayaga iyo bulshada reer Soomaaliland inaanu gaarsiino hadba wixii ilaahay noogu soo dhiibo oo amaan xukuumadda ha bixiso oo xukuumadda iyo hay'adaha ka socdeen ama hay'ado kale ha laga keenee dadaalku meelo fara badan buu nala galay oo aanu ugu jirnaa dadka inaanu soo gaarsiino hadday tahay raashinkii hadday tahay wixii kale ee agabkii kala duwanaa ee ay bulshada dan yar tahay u baahnaayeen goobahan loo qaybiyey 1500 oo kartoon oo timir tahay waa goobihii ugu munaasibsanaa sidii ugu munaasibsanaana waa loogu qaybiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahadcelinaynaa xamse qurbaani warbaahinta qaranka Soomaaliland